Mustafa Muhammad Umar Agchar madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia oo dhanbaal hambalyo ah u diray guud ahaan caalamka Islaam sigaar madaxweyne Agchar waxa uu hambalyeeyay muslimiinta ku dhaqan dalka Ethiopia munaasabada Ciid al-Adha awgeed madaxweyne Agchar oo hambalyada diraya waxa uu yiri Ciid Arafa sanadkii jiray 1443 ilaahay ciida badligeeda ayna wada siiyo إلهي ما تكو نبض يو برارو كعيدة نقدقو سيدا أكتهين سنة كي أنا هدو كتشرني وحينو سود درسي هرما ألادق وحي كمي ديهين أبارا سعر برر شدا اللعان يو قودهان لباتوين يو صدع دنك نقالها وسامي نرشة داد بضان وديان كي كتسن وحاكالي وانوغن هاي إن sanadkan xaaladaha guud ee adduunka ka jira si guud qiimo kororka maciishadu uu yahay saameyn wax inagu leh oo shacabkeennuna runtii ay farta wadnaha ku hayaan haddaba waa maanta oo kale maalmaha dadka muslimiintii ay ilaahood baryaan dhibaatooyinka ka baxsan bini-aadamka ee culayska ah sida roobabka oo keena sida roobabka kale iyo ay baryaan marka ciidan arafo insha Allah aan uga faa'iideysano inaan maaragtay Ilaahay ka barino in qaybaha dambe ee roobka uu Ilaahay u hagaajiyo si nolosha dadkeena saboolka iyo dadkeena maartay noloshu toos u xirantahay wax soo saarkoodu iyo toos u xirantahay roobku ay maartay u hagaagto waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa shacabka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu sida ay uga soo dhalaaleen kaalintooda ku aadan sugidda xasiloonida siyaasadeed iyo midka amni ee deegaankeena oo runtii deegaankeena ka dhigtay maanta meel tusaale u ah mandaqada aan ku noolahay waxaa iyaduna muhiim ah in xorriyadda diinta maanta ka jirta deegaankeenu ay horseeday in si ka ballaaran sidii hore ashcaartii diinteena oo aasaas u ah jiritaankeena iyo wuxuu ahay jinsigeena aan ku faanaba inay si fiican deegaanka uga dhaqangashay sidaa daraaddeed berri oo haddii la yidhaah ciida waa fursad aan haddana mar labaad waajibaadka diiniga ahna ku gudanayno waxyaalihii ilaahay ina siiyey wanaagga ahaa inoo soo kordhayna aan ugu xamdinaqayno waxaan dhammaan shacabka leeyahay mar kale ciid wanaagsan ciidan ha looga faa'iidaysto in maaragtay laisu naxariisto ka wax qof waxtari karaa oo kii kale waxtaro oo aan biri gaarsiinin maantadan iyo shalayba in la sii sameeyo ay tahay gaar ahaan markaad eegto sicir bararka jira iyo dhanka dhaqaalaha howlaha ka jira inaan xil iska saarno bulsho ahaan nin walba waxay uu karayo inuu ku caawiyo ku agoon ka farxiya ku agoon ciid siiya ku cunto siiya in maaragtay dhammaanteen sidii hore baan u sheegnay aan uga faa'iidaysano ciidan oo kale inaan isku xusuusino wanaagga ilaahay muslimnimadu iyo iscaawintu marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale kuwada ciida ciid wanaagsan maalinka biri ah haddii alla yidhaana sida amni iyo asluub leh inaan dhammaantiin aan ciida aan usoo gudanno ayaan rajaynaya waxaan idin leeyahay dhammaantiin maanta adar iyo aynu maawil isku mayno mushmushaxne maalinta weyn yaan la moogan ciid mubaarag Masanin.